eelkii deriskii wasalaanaya reerka Ismaayo qaraabadeedii iyaga dawa wada xidhiidhna qaar intii aanu xidhiidhnahay salaantaadu xafido ma laga dhammaanayo haa camal hay meesha dhibku ugu soo gaadhay gabdhihii Soomaaliyeed eelkii igu gurmaday magaaladii Muqdisho hooyadii Soomaaliyeed ahayd waan ammaanayaa waa meesha aan ka bartay doonish kala ururiyay Muqdisho gabdhaha jooga dahabkooda ii gelin jiray yaradooda imana وانتشت روحي وصار الدمع يجري يا إلهي خذ بقلبي من رشادي أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وولاشين أيان لول جنال كان قد دعوانا يسان أيان لول جنال واي أصحابي محمد الله سورة دوالة عاو مرتع لسام ودا وحام ودا إن شاء الله حاج لي مختار قفك كسان وكسا قفك كسينين برشونا أكسن عاو مختار إذين ودا أصحاب جنال كي وكحر محارو إنا سورة دويسان فلاور قدودا إنا أودا دسانا ربا إن شاء الله أصحابته وصو صعب التنتان إن شاء الله وان إذن كفلا إنا سمينيسين هدو إلا إرادة مختار وحشان عيون بغبقة يعنا سو جيدي مرك إن شاء الله سو دوي أصحابته مختار سو دوي أصحابتي السلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان أمد الصومالية المسلمين طبعا السلام يا ميل كستاري شوغان دلية دبتبا مدع عيو انتي اتقان موقعيقا ويار حبيب سماي رال له هذا أنت مو قيقة إتقان أو بإتقان أنت كلام وحلا يرى مختار موسى عجى وده كان يجوا مقالة ترى تنا مختار عجى أيام إيه يقانا مركا وإن سلام يا دمانتي إن شاء الله المختار هاد إلى إلى سؤالي يرى إنه أنا كويديو هاد كور وعدين شو مختار عاو أنا سو قصبة وحبذ إنه ويدين ربي إن شاء الله سؤالي يرى ربع أنا ويدي سعب سيد أقرب حضه قص برمامشي هذه أو قصة ذي ذي عن ودني عن رواحد كده بينو إلى سي وضو إلى أنت كده ما نسوب الله إدمه مرك إن شاء الله وعبسنا يا وحشونا يا محير بالعاو مرت سؤالي يا رب ويدينا يسوع جنال كل قب صدق مرك أصحاب تسوق دوي إذن كان سوق دوي بدن هاي إذن كهلا سو مختار جنال قوس النقطة ما رحت قوس حيسة هد ولا يرادو مختار وحق ويدينا يا ما أنت كو فرحت بدنات أدونك والله إذا أدونك هو فرحة يعني حدين صح مركا لكن دو يا فرحة بضانا جرتنا حدين بضانا جرت لكن تأسلي هذا ما أردت يكون حدين بضانا أو يكون فرحة بضانا إن شاء الله أنت بلاني يرد وان أشيك أو لاني يرد بضانا الدرق ونو إسكوا رايسان فرحة دي وحبالا قشة شاكية وحيقو فرحة بضانا مالين تي يعني ويكال عريسان فرحة دوين مالين تأيان ليقو ميري صح أي أيوة فرحة طنع. ما شاء الله. ما فرحة هذا كلنا ويشرين. أنتوا لا إن معنا سيء. الحمد لله. الحمد لله. لكن ما كلام قلب جايك تعالى. تضرب صنع إسبتال كتير إسبتال كان أبدنا مجال مقدس مايو لقى بلعب مقدسه نيروبي لكن ما علنتي. halkana imid toronto inka soo lugtaydi lagu gooyay wadankan tan 7 sano u soo safrayay maalintii aan dhaqaaqay oo bulshada aan dhax socday 7 sano ilaahay ka baray ilaahay oo maranku aan dhax way kala darayde community-ga ma dhax socon kara iyo bulshada maalintii aan dhaqaaqay bulshada dhax socday oo aan istaag ku tukay maalintaas ma ku farxad badan alxamdulillah yaan taamo okay maalintii sidii kartaa maalintii soo ku naxdin badan تيجي لنا كلا دارنا إلا هو تد أحنتي سو مرة بعناه أنا جو أرضى مركز سو كعناه كuche لنا كي كرنا يا كرنا حالنا كل كدي أيوة تنو بروبرايز سو لوجا إن نبدي نعو عارن لكلاون تد تد كار بنتد لكليا وما دورنا بواحد نقطعي أي مالك تكون نحن نبدي نتكسر مالك تي أنت أيام لا دارنا يوم أضيع شيء دي إيه الكي وياري oo horka ay markaas aabahay mu joogina adeerkay karsada xajir guuti la yiraa xariiqa qoxunti ee dadab gaar ahaan ifo oo ayaan taqraaba noo ilmaafti baan nahay
odayaashii ehelkay iyo odayaasheedii ay fadhiisteen oo la dacay in Suuriya la bixiyo ayaa gabadhii ayaan ahaydba waa la waayay. Reerkii way yaabeen, waxaa la yidhi isaga meel ku qarsaday, gabadhii waa la waayay. Dadkii odayaashii ehelkuna way yaabeen, maxay ninkan meel noogu ceebeynaya odayaasha meel aanay gaarin gabadhiiba joogin. Marma gabadha la guursaday la isweydiiyey sida odayaashu ii sheegeen, laakiin maadaama qaraabo leeyahay waxaa la yidhi Suuriyada naga gabadha ma siiya. Sidiiba marka ayaa nagu siiyay gabadha. Markaas ayaan waxay soo dirtay telefoonna may jirin, taar baa jiray, basas baa ka shaqayn jiray, gaaris ay tagtay qaraabo u tagto show. Asxaabtu waxa waa Mukhtaar sidii ii sheegay waaye, maalintii aan ogaaday in gurigii laga soo doonayo xaafadda dhanaa ka dhuuntay, because gabdhii hore waa la xishoon jiray, gabdhaha hadda joogin dhaha faraha lagaa gelinaa, laakiin annagu waa xishoon jirna waqtigeen, ceeb ay u ahayd anoo guri joog in la soo doono. Marka waa qofna ma u sheegin, asagana ma u sheegin, cidna ma u sheegin, waa iska baxay. Marka maalintaasaa igu naxdin badneed uu dhahay Mukhtaar, insha allah. Mukhtaar waxaa kaloo ku weydiinayaa lacala haddii lagu dhaho gobollada Soomaaliya, gobolkaas deg gobolka ee degleed. Horta ayaanay anigu 18 gobol ee Soomaaliya ka koobnayd, 18 gobol waa soo maray. Qaaran qax ku soo maray, qaar kale oo aan dalxiis u tegey, qaaran wax ku soo bartay. Wuxuun baanan arag caasimada gobolka Sanaag, inkastoo gobolka aan tago meel xiin galool iyo layla aan tegey, maan tegin caasimada. Waxaan aaminsanahay laakiin meel kasta, gobol kasta, meel kastaan ka degi karaa, meel cidna dakana kama qabo guri, meel kastaan ka dhisan karaa. Anaa iskale waa ciidaydii hooyo oo ummaddaas Soomaaliyeed baan ka mid ahay, laakiin magaalooyin gaar igu xusan baa jira, sida caasimadii Soomaaliya oo ah hooyadii Soomaaliya Muqdisho, oo ilaa dugsi sare iyo qayb dugsiga dhexe ka mid aan kusoo dhigtay, magaalada Hargeysa ula layga qoray ilaa iyo fasalka 7 aan ku gaaray, magaalada Boosaaso oo xilligii la qaxayaan dukaan ku hayn jiray, gaar ahaan xaafadda Raxiis layga. Marka saddexda magaalada qalbiga iga yaala, Kismaayana waxa ay xumeeyeen, waan jeclaaye dhibkii igu gaaray iyo waxa isqabalna oo dad ay xumeeyeen, laakiin waa dhul qurux badan oo iyadna waan jecla. Maasha allah, Mukhtaar Kismaaye meeshu dhiiggiis ku daata waaye uu ku dhaawacmay, sheekadaas waa idin kaga soo sheekeeyey. Insha allah waynoo sii soconay asxaabta, insha allah. Mukhtaar, su-aala inaa kugu sii badiyo marba, because Mukhtaar meeshan wuu ku cusub yahay, wuuna baqaya, saas u gariiray, saas lagaa baraf way noqdeen baraf. Waxaa kaloo ku weydiinaa Mukhtaar, yaa hadda halkaan ka salaami lahayd haddii asxaabta aad iyo ehelkaadi yaa salaami lahayd? Horta walaahi salaantaas way dheeraanaysa, adna waqti badan baa ayaa kaaga lumay, ayaa gelinaysaa inaan wax kamarad intaa kuu qaban baa laga yaabaa, waan kala qaadayna haddii raadiyaa. Waxaan salaamayaa horta magaalada ku noolay dhammaan dadka walaalahay reer Toronto ee ehelu sadaqada ah oo naftooda iyo maalkooda dadkii dhibaataysnaa uhura, waan salaamayaa. Gaar ahaan waxaan u salaamay culimmadii, baan salaamayaa aan kala lunay dadkii ehelu masjidka taraawaxa isla tukanaynay iyo jaamacadaha sida masaajidka Khaalid, Sheekh Abuukar, Sheekh Bashiir Xigma, Sheekh Aisha Cabdiqani, Alhuda, Arrowda, Sheekh Bashiir iyo Sheekh Saciid Raage, masaajidka Abu Hurayra culimmadiisii, Sheekh Axmed Yaasiin oo maqan culimmadii dhammaan reer Toronto, waan salaamayaa. Waxaa kaloo salaamayaa hooyaday macaankaha Cabdillaahi, walaalahay, adeerradii ehelkay iyo reer xididka dhammaan waan salaamayaa, iyo reer Ifo Dhadhaab, haladii Dhadhaab 17 sano ku noolaa, culimmadeedii, xufaadeedii, ehelkii, deriskii, waan salaamayaa. Reer Kismaayo qaraabadaydii iyaga dawa wada xiriirna qaar, intii aan xiriirnameesha dhibka ugu soo gaaray gabdhihii Soomaaliyeed, ehelkii igu gurmaday, magaaladii Muqdisho hooyadii Soomaaliyeed ahayd, waan ammaanayaa. Waa meesha aan ka bartay doonish kala ururiyay Muqdisho gabdhaha jooga dahabkooda ii geli jiray iyo raggooda imanaadhaktarkayga xalane ee biraha igu xidhay, waan salaamayaa. Oo lahaa Al-Cimra hospital jidka soddonka ku yiilay baarisaar ka soo horjeeday, dhaktaro 114 kugu salaamaya, meel kaala soo xiriiraan waayey, birihii adigu soo xidxidhay oo intaasoo sane aan ku socday 7 sano, waddankana lugteedii lagu gooyey, birahan in la celiyo ahaa sharcigu oo lagu soo celiyo, birihiina waa la tuuray laga onteri la yidhaaho meeshan iyagii lugteedii lagu daray.
waxaan kala salaamayaa qaraabadii iyo inta lugta wax ka geysatay waan u soo noqon doonaa laakiin saaxiibadii inta aan ka xasuusto wali Xaaji Xuseen oo nin arday ahaa oo isku galaas ahayn oo wabi shabeelana ka wala baxnay macna jaamac wa salaamayaa isaga hooyadii walaalihii ba dadkan ka dhiman waayay waxaan kala salaamayaa madaxweynihii Galmud oo xaaf oo markaa siyaasad kumuul jirin lahaan jiray Daal Erlay oo ahaa ninkii ragga dhexaya isaguna dhaqaaleyn jiray qaraabada ka soo waxaa kaloo salaamayaa gabadh xaafi bartay oo la odhan jiray Aasho Xaashishito iyadna salaamayaa gabadha waxaa kaloo salaamayaa intii intaasoo sannadood ee kaadida iiga soo dhiba iyo wax walba iga soo qaadaysay oo adduunka taafiyaiyagana waa la hadli doonaa dhammaantood halkaas gaarto intaasoo Mukhtaar uu dad u sheegayo dhan oo caawiya annagana waa ku mahad celinaynaa insha allah haduu ilaahay yiraahdo Mukhtaar caawa meeshaana soo fariisatay dowladda Soomaaliya dadka masaakiinta oo maaragta laga gaabinayo oo wadooyinka meel walba daadsan rafaadka weli bishaan rabaan zaa-idka ugu batay wax baaq ma u diraysaa alxamdulilah ilaahay ka horta mahadle oo waad soconaysaa maan lahayna waa kan caawi ilaahay halkana soo fadhiisii waa noolnahay ilaahay baa mahadaa iskale waana ka tagay markii hore ilaahay ii dambi dhaafo dowladda soomaaliyeed iyo madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo iyo ninka la yidhaahdo dadka mas-uuliyadooda qaadeen u gurmada waa dadka maanta dadku labada wabi ku gurmaday iyaga mas-uul baladweyne ayadana baladweynena biyaha ku fakaday qardho baardheere jawhar maxay ahayday labada wabi gosha kabsuuma ilaa iyo dhulkaas oo intaasoo sannado cidna dadka masaakiinta caawinin loo gurmado waxaad haysaan amaanada oo ilaahay adumada ilaahay idinku dhiibay hala siiyo hala ogaado dadka curyaamiinta oo daadka qaxi karin hala ogaado waayeelka ilaahay dadkeena cudurada ka kor qaado annagana allah naga kor qaado dadka curyaamiinta oo jooga qurbaha meel kasta ha ahaado gaar ahaan dadkii xerada dhadhaabna laga soo wada qaaday oo ahaa ilaa 6,000 oo qoys waxaan ku noolnay maraykanka u badan yihiin lacaga layna siiyaa ciyaalaan la yeelanay kuwi qoys leen qoys bay leeyihiin nimay dadkii aan gurmanno oo dadka curyaaminta waxkuaruurisiin oo dadka curyaamiinta idinkoo kale inaa idinkaa dareemaysiin dadka ma dareemayaan maarat inaa wax u dirtiin inaa qof maaragta aa wakiilatiin aa qof iska dhex saartiin account samaysatiin insha allah haduu ilaahay yiraahdo dadkiina maarata disabilityga intiina istaqaane oo adduunka daafiis ku kala nool kulli maarat inaa wiil iyo gabar maaratay account intaa samaysatiin wax ku ridiin dadka afrika sida idinkoo kaleeto ku rafaadsan oona haysan biri lagu soconayo oona haysan wiil jarka lagu soconayo waxyaalaha maanta idinka haysataan aan haysanaa loo baahan inaa caawisiin insha allah mar kalena ka hadlaynaa because sheekadaas sheeko dheer waaye insha allah haduu ilaahay yiraahdo dowladdana waxaan leenahay ummadda idinkaa xaqeeda qaadeen idinkaa dhabarka saarateen ilaahay ka baqa dadka hoos u fiiriya dadka masaakiinta ah oo meelaha daadsan oo in la caawiyo u baahan haduu ilaahay yiraahdo ha walaal waxa kalan ku darayaa maxay meesha xerada qaxoontiga dhadhaabeen waan ku celinayaa mar labaad aan ku noolay 17 sano culimadeedii xufaadeedii dariskeedii dadkeeda waan salaamayay waxaa kaloo salaamayaa magaalada Boosaaso oo ganacsi iyo wax aan dadan qolooyin shirkad kula ahaa xaafada Raxiis dadkaas aad baan u salaamay markaas qalbigaya iyaga iyo ganacsadayaashooda waxaa kaloo u sheegay dadka curyaamiinta ee hadda waxba laysuma diri karo waxaan ururiyaa waxa la yiraahdo qalabka curyaamiinta halkan oo wadanka aan u diraa dadba bilaash ku qaada iyagana waa isaga soo noqon doonaa fariinta haddii ilaahay cudurada dadka saaro waxa la isku diray baba fayras oo iskuma socotay waaxid salaamay soomaaliya xabeeb baan leehay mar kala sheekaysanaynaa insha allah xabeeb malaha waa mahadsantahay thank you so much waxaad leeyahay asxaabta janalka ku xiran Mukhtaar waa ka saacaaw intaas le maalinta ee oga ekayd anaana soo qasbay waxaan rajaynayaa asxaaba inaa soo dhaweysaan u saacabtumtaan u wax u daadisaan insha allah walaalkiin dumaashigin waxa way ka farxiyay kumantiina insha allah janalka ayaan luun waxaan leeyahay asxaabta ku xiran like to share iyo kumantiga yaa lala dhaafin asxaabtii wuxuu cusubna hadlay soo dhawaada gurigu waa gurigiini janalka walaashin subscribe garee gambaleelka furta sawa aragtiin waxyaalaha ay soo geliso sheekadan way soo weynaato waa u jeediin odaygi guriga dhan idin soo fariistay you have to inaa fadhi ka kacdiin oo dadka aa soo dhaweysiin insha allah assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu
حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي وصار الدمع يجري يا إلهي خذ بقلبي من رشادي أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي.